madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta wareegtay madaxweyne waxa uu ku magacaabay qaar ka mid ah maareeyayaasha hay'adaha laamaha dawladda baahda garsoorka agaasimayaal guud iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale hadaba waxa magacaabistan uu sameeyay madaxweyne Biixi faahfaahin ka bixiyay afhayeenka aqalka qasriga madaxtooyada Soomaaliland mudane Maxamuud Warsame Jaama waxaanu yiri toy taariikhdu tahay 22ka bisha 2aad 2018 wareegtay madaxweyne uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliland ku magacaabay madaxweynuhu markuu arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 9aad faqradiisa 3aad markuu arkay aqoontooda kartidooda iyo waayo aragnimadooda markuu ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalan istixraalkan markuu sameeyay la tashi ballaaran wuxuu go'aamiyay in laga bilaabo taariikhda maanta uu magacaabo xilalkan mas'uuliyiinta magacyadoodu hoos ku xusan yihiin mudane cismaan sheekh cabdi sheekh maxamed kaahin maareeyaha hay'adda wadooyinka Soomaaliland mudane mustafa faarax cali aadan maareeye ku-xigeenka hay'adda wadooyinka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse xasan xaaji yuusuf guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Soomaaliland murwo khadra xaaji ismaaciil yuunis khadra xaaji keed guddoomiye ku-xigeenka hay'adda dhowrista tayada mudane maxamed cali bile guuleed agaasimaha guud ee madaxtooyada mudane axmed xasan cigaal sahal safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Itoobiya mudane maxamed warsame ducaale ergiga gaarka ee u qaabilsan Soomaaliland qaramada midoobay mudane maxamed cabdikariin cumar ismaaciil maarshaal safiir ku-xigeenka Soomaaliland u fadhiya Itoobiya mudane ayaanle salaad diiriye safiir ku-xigeenka Soomaaliland u fadhiya dalka Kenya mas-uuliyiinta xilka wareejinaya wuxuun uga mahad celinayaa sidii xilkasnimada lahayd ay u guteen waajibaadkoodii qaran muddadii ay xilka hayeen sidoo kale madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu wareegtay madaxweyne oo 2aad ku magacaabay markuu arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9aad faqradiisa 3aad markuu arkay aqoontooda kartidooda iyo waayo aragnimadooda markuu ku qancay inay haran karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan markuu sameeyay la tashi ballaaran wuxuu go'aamiyay in laga bilaabo taariikhda maanta uu xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta magacyadoodu hoos ku xusan yihiin gaashaanle sare saleebaan muuse xasan inuu noqdo guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland gaashaanle sare Siciid Xasan Maxamed garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland gaashaanle dhexe Ibraahim Maxamuud Guuleed guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee aagga bari gaashaanle Cabdulaahi Xasan Carraale garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland gaashaanle Yaasiin Xaaji Cali Maxamuud garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland gaashaanle dhexe Fuad Raage Maxamed xeeraaliyaha guud ee ciidamada qaranka gaashaanle Khadar Cali Maxamuud xeeraaliye ku-xigeenka koowaad ee ciidamada qaranka mas-uuliyiinta xilka wareejinaya waxaan uga mahad celinayaa sidii xilkasnimada lahayd ay u guteen waajibaadkoodii qaran muddadii ay hayeen isla markaana waxaan farayaa inay ku noqdaan taliisyada ciidan ay hore uga tirsanaayeen allah mahadle muuse biixi cabdi madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland cabdi samad cali axmed star tv hargeysa